tartanka orodada 800 metir iyo 400 metir oo muddooyinkii u dambeeyay ka socday xarunta gobolka Sool ama garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood ayaa galabta lagu soo gabagabeeyay waxana ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Sool hoggaanka guud ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonya iyo waliba dadweynaha aad u tiro badan iyo waliba tartamayaashii orodka ugu horeena waxa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool oo ka warramay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray tartankan loo qabtay waxbarashada gobolka Sool halka waxa inoogu soo gabagabowday orodkii 480 mitir ee loo qabtay bahda waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamacadaha gobolka Sool runtii waxaan u mahadnaqaynaa ururka Sonyo guddoomiyaha gobolka meeyarka degmada mas-uuliyiinta kala duwan ee runtii qaybta ka qaatay sidoo kale taliyaha qaybta booliiska oo tartankan intuu socday runtii markastaba dhanka amniga nagala shaqaynayay sidoo kale beritoole waxaa dhici doona ciyaartii finalka oo iyadana lagu bixin doona prizeskii iyo biladihii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa orodyahanadii da'da yaryaraa ee markii ugu horreysay gobolka Sool runtii orod noocan oo kale ah amaba arkay waa markii ugu horreysay ay noloshooda arkaan runtiina minido wanaagsan keenay iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada guud ee dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland ee Sonya guddoomiyaha gobolka Sool madana Cabdi Khayre Dirir ayaa shugo mahad celiyay wasaaradda ciyaaraha iyo waliba tartamayaasha orodka ee cid kasta ku guuleysatayba in ciyaaruhu yihiin isdhexgalka dhalinyarada iyo waliba la dagaalanka qabyaaladda iyo waliba wax kasta wax yeelaya horumarka dhalinyarta walaahi galabta sharaf weyn bay noo tahay annagoo gobolka u joognaa howlo shaqo inaan la kulanno tartankan orodada ah ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Sool aan ugu horeyn kelmadeeda koowaad waxaan mahadnaq iyo bogaadin halkan u maranaya sida ay u shaqeeyeen bahda sportska gobolka Sool waxaa maanta noo soo xidhmay oo maalin khamiisa waanu ku suganahay caasimadda gobolka Sool Laascaanood garoonka Cabdi Bile Cabdi orodkii muddada soo socday ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyadoo kaashanaysa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo laama amnigaba sidaad arkaysiin ama arki doontaan aad ka arki doontaan TV-yada hadii la yiraahdo maanta waxay noo soo afmeermay orodkii aynu muddada suganay oo ahaa 800 mitir 400 mitir waxaa garbahayga taagan raggii ka qayb galay tartankan ama ku guuleysteen ama yaan ku guuleysan ayaa taa ciyaaryahanadii dhalinyarada ahaa Barkad Cumar Axmed Urbaanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Laascaanood